wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo u mahadnaqaysa muwaadiniinta Soomaaliland ee sida fiican u bixiyay cashuurihii sharciga ku waajibiyay wasaaradda maaliyadda waxa ay ku dhiirigelinaysaa qof kasta kuna amaanaysaa cid kasta oo cashuurtii waajibka lagu ahaa bixisay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxay si xushmad leh uga codsanaysaa cid kasta oo aan bixinin cashuurihii ku waajibay sanadka 2019ka inay degdeg u bixiyaan oo ay u tagaan xafiisyada cashuuraha bariga ee ugu dhow cid kasta oo ay waajib ku noqotay ama aan bixin cashuurtaas waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan iyagoo tagaya goobaha loogu talagalay cashuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda cashuuraha bariga xafiisyada cashuuraha bariga dhinaca kale waxay wasaaradda horumarinta maaliyaddu muwaadiniinta dalka ku dhiirigelinaysaa inay ka qayb qaataan dadaallada loogu horumarinayo qarankooda isla markaana ay si fiican ula shaqeeyaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda waxaanu aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinaynaa oo aanu u dardaarmaynaa maadaama aanu bilownay ololeed bishii dhaweyd kowdeedii aanu bilownay ilaa labada biloodeed November iyo December-na aanu wadi doono goob kasta oo ganacsi oo aanan ka haynin canshuurtii ku waajibtay inay bixisay waanu dultegi doonaa waxaan idinka codsanaa inaad shaqaalahayga soo dhaweysaan inaad si wanaagsan ula macaamishaan nin walaba wixii xaqa kugu ahaa unbaanu kaa doonaynaa inay canshuurta bixisaan canshuurtaasoo nagu talagalnay in dalka iyo dadkaba lagu horumariyo haddaba waxay wasaaradda horumarinta maaliyadda bulshada la socodsiinaysaa inay bilowday olola ballaadhan oo lagu ururinayo canshuuraha sida macaashal macaashka ganacsiga macaashal macaashka shaqaalaha macaashal macaashka daaraha cashuurta wadamarista iyo gaadiidka cashuurta liisamada kala duwan iyo cashuurta iibka ee GST-ga waxaanu iminka bilaabaynaa laba bisha iyo barkaa ka hadhay sanadkan 2019-ka inaanu bilowno dardar gelino sidii aanu cashuurihii intii haray iyo dadkii ay ku hareen uga baadi doono cashuurahaasoo noocyo farbadan oo kala duwan ah sida canshuurta mucaashal mucaashka ganacsiga canshuurta shaqaalaha canshuurta allahuma salli calaa maxamed wadamarista iyo canshuurta daaraha daaraha kiraysan canshuurta laga qaado canshuurta dhulka waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa inaanu iminka olola aanu qaadnay daraaddeed in sida degdega badan aanu u samayno ugu dambeyn waxaa muwaadin si xushmad le lagaaga codsanayaa inaad tagto xafiiska kuugu dhow ee cashuuraha beriga inta aan laguugu iman goobtaada shaqo isla markaana aanu kugu dhicin ganaax muwaadin waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanay inaad canshuurta bixiso wixii waajib kugu ah